madaxweynaha dowladda Hirshabeelle mudane Cali Guudlaab Xuseen ayaa maanta guddoomiyay shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu falanqeeyay loogana hadlay howlgalada baahsan ee lagu baxsanayo kooxda qawaarigta ee Al-Shabaab. Si gaar ah golaha wasiirada waxa ay u dul istaageen howlgalada qawaarigta lagu ciribtirayo ee ka socda guud ahaan deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar oo ah caasimadda dowladda Hirshabeelle iyo magaalada Balcad. ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda Hirshabeelle waxa ay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan sugaan amniga guud ee wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad. Hadda ciidamadeenu ay gacanta ku hayaan qolyihii nabadiidka ay ku soo dhumaaleysay jirana laga ceyriyey oo laga ciribtiray. Sidoo kale shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay geedi socodka hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ayaa maanta golaha wasiirada ugu warbixisay degmooyinkii lagu soo guuleystay golayaashii deegaanka, guryihii muhiimka ah ee laga soo gaaray, iyo degmooyinka iminka miiska saaran ee laga fulinayo hanaanka dhismaha golayaasha deegaanka dowladda Hirshabeelle, si bulshada deegaanadu ay u soo doortaan cidda hoggaami lahayd. Shirka golaha wasiirada ee dowladda waxaa sidoo kale maanta looga hadlay arrimaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka. Guud ahaan deegaanada Hirshabeelle waxaa la geeyey oo la gaarsiiyey maxkamadihii si deegaanadaasi looga fuliyo adeega cadaaladda. Shirkii golaha wasiirada ee maanta, intaas ayaa looga hadlay. Ramadaan Mubaarak. Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infectionka, daaweynta caada wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta probiotika iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi baxsadka, socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurka jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic.